kulanka xoojinta daneeyayaasha la shaqeeya wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland oo lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa kulankaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland. Ugu horeyna waxa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Ilkacse. Wasaaradda ee kala duwan sida fiican uga soo shaqo-qabanqaabiyay shirkan ruuxda badan ee ah in hay'adaha wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada la shaqeeya in aan muxuu ahaa sii xoojino wada shaqeynteeda, isla markaana halkan aan muxuu ahaa istaraatiijik balaankii aad nagala soo shaqeyseen cid walba ka soo qayb qaadatay baa nagu mahadnaqayno. Muxuu ahaa aanu isna soo bandhigno kaasi oo daabacan oo wixii allaale wixii input lagu guray aad ku gurteen oo noqon doona qorshaha wasaaradda shanta sane soo socda haddii la yidhaahdo. Xagga kalena sida Filsan sheegtay agaasimaha waaxda qorshayntu wasiirku ay guddoonsiin doonto cidaha iminka hadhow wasiirku sheegi doonto anagu sheegi mayno ah intii ugu wanaagsanayd ama qayb ka mid a dadkii nala shaqaynayey oo la dhaha thank you waay haddii aanad u mahadnaqin cidda kula shaqaysa ama qaranka shaqo fiican u qabata, ha noqoto ashqaas, ha noqoto institutionis, waxay noqonaysaa in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin hay-adaha kala duwan ee nala soo shaqeynayay wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaanan halkan isleenahay ha la sii dardargeliyo wada shaqeynta oo ha la sii xoojiyo strengthening partnershipka ka dhexeeya wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha la shaqeeya. Taasina waxay inoo saamaxaysaa in iminka garoon aynu ka duulno, garoonka waxaan uga jeednaa platform strategica oo ku qorshaysan kii kale ee national development plan tuuga qaranka inaynu ku wada shaqeyno dhammaan daneeyayaashu barnaamijkan ugula shaqeeyaan dib u habeyn fara badan, dardargelin fara badan, dhaadhicin fara badan oo ma garanaysaa ilaa heer gobol shaqooyinkii wasaaradda la xoojinayo iyo maxaa sanadka 2019 wasaaradda noogu mudan taasi oo ah inaynu ka shaqeynayno xoojinta arrimaha wasaaraddu ku shaqeyso. Anagu waxaan ka codsannaa hay-adaha nala shaqeeya mandate-ka wasaaradda oo isaga laftiisu brashuurkan aan kusoo koobnay muxuu ahaa istraatiijiga ah oo marar fara badan laga yaabaa in ay qola tiraahdo waxaa kale ayaa ka shaqeeya in ay tahay inaynu isla fahanno kaa la xoojiyo ka shaqeysiintiisa. Dhanka kalena waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwahinde Jaamac Xarsi Gaani. Anigoo ka mid a adeegayaasha qaranka uu leeyahay ee uu madaxweynuhu u igmaday wasaaradaha ayaa waxaa iyadana ii sugnaatay oo eebba ii qadaray inaan aniguna wasaaraddayda aan la sanad jirsado. Sidaa darteed madashan waxaan u hindisnay, aan u aasaasay, idinku yeedhay, idiin marti qaaday inaan idinka mahad celiyo muddadii sannadka ahayd ee aynu wada shaqaynaynay sidii wacnayd, wanaagsanayd, kalbaxsanayd, wadaniyadda lahayd, daacadnimada ahayd ee dhammaan aynu bulshada Soomaaliland ee kala duwan aynu ugu adeegaynay. Sidaa aawadeed ayaan idinku soo casumay. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa inaad iga aqbasheen dalabkayga oo aad madasha iigu timaadeen. Waxaan runtii aan idinka raalli gelinayaa in aanan koobi doonin oo dhammaystiri doonin dhammaan intii la soo wada shaqaysay wixii ay iga mudnaayeen. Laakiin waxaa ilaahay yidhi subxaana watacaala ee qofkii aan ummaddayda u mahadnaqin anigana iima mahadnaqo. Ujeeddadayadu waxay tahay inaannu idiin sheegno, idiinna caddayno wasaaraddu inay idin xasuusan tahay, isla markaana waxay duruuftu tahli weyda mooyaane aanay jirin wax kala gudbisii ama wax kala duwanaanshihii. Waxaanu idinka raalli gelinaynaa qof kasta oo maanta shahaadada naga waaya oo aanan xusini maaha mid aan waxba na tarin, ee waa mid runtii wax badan nala qabtay. Ugu dambeyntiina wasiir hinde Jaamac Xirsi Gaani waxay shaaday sharafiya ku maamuustay hay-adihii sida weyn ugala shaqeeyey sanadka ee joogtay wasaaraddaasi. Suhaib Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.